بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام دمان وسلام يا بشوين تصومالية دنيا تعلي ذا ملاد كيسو كنتين با وحانكو سلام يا سلام تسلام كا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعبد سلام جتلمان سودو هذا وطنيقا صومالية ما شاء الله إن شاء الله تعالى وحن عاوة هدي الله الرحمن كي نقسمه نبرتن كي هذا دونا دور قضب أو قصة بسنة طبعا قرحية يعيد الضيعة مسؤولية دي ده دوشة فوق هذا نيسا أما واجبات كي دي كالين تي دي قبطي قرحية هذا يترسونا نقضى إيه مقدشو دي سيدو كلاي وحوها إيه ورا ليال ونو السلام يا دمانتين وحن نقول السلام يا سلام السلام كا السلام عليكم ورحمة الله بركاته سلام صدق لنا وانت كغادي وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أوكي قولي يقولي برنامج كنا نصيف عفية أو نشر قراية وحن ربعين عن يجنا كلمة كيرد رجع حلي كان أسعى بتمية معارضة عن عقلك كل سنين يهبك عديف جاء قبيلك قبيلك هذا نسكور رصدين مش لده هذا نيروبي نما كيرد هذا وحن نهي حسب لده هذا طبعا دلتر طلقوا حسب مدي تنا حكومتنا مدي تنا دستورنا مدي تنا لكن هبك اي وحو وضعن اي هبك اي وحو دونيان او اد اركيس اني كم موقتو هب ان ترالاهن او طلق ان لحجالا او هين او او همو ميان او او حيسا قبع وح دوني دو بك قدبتي سومالي اسك دايو دوني دو لفتي دو بك قدبتي ايا نيجان كلمة دا كوردان دونا وحان ستوك لي كلمة دا كوردان دونا hataana abd salaam jitmaane kulli waajib ay ka saar oo tii kaalintii waajibkii waxbaan ka oran doona dagaalada soo noqnoqda iyaguna ka dhacaya gobolka leedahaydo sanaag gaar ahaan degmada cilifiniye herrehed oo culimada halka isku urursatay iyo maasha Allah war wax kasta loo soo xulay aan iyaga marka kubad horta hanbalyeenayo sidoo kale kama marnaan doonto aniga wanaagna durayn inna sigaara waxba u oranayn inaan ka hadlo iyadana intabaan qoliyar oo iyaguna qabyaalada social media ku dhaxwada oo qabyaalada duuniyani qabyaalada ku saxan waxaan kaloo iyadana kelmada ka oran doonaa wuxuu anigu ma sha Allah markastaba marka doodu kulushahay dildilacay muqdan dadkuna isu muqdan waxaan ahay dareenkii noqon jiray daruurta sida roobka dii jiray dalka wada dhimin jiray marka xaaladuhu sidan oo kale noqdan kama aamuse rolkeygii kaalinteed ayaan ka qaataa waan dareemi karaa dadka leh jeerada dalka ay ka hayso waan ogahay kuwa wadaniyadu ka hadalsiinaysana waan ogahay kuwa dhibaato loo geysanayna waan ogahay kuwa xuquuqdu kama qaataana waan ogahay laakiin kuwa ku soo raad gadanayna igama baxsnaa wala socda anigu oo waliba maasha Allah si sarbeeba waxaan idinku sheegi doonaa kama marnaan doonto iyadana aan ka hadlo gobolka la yiraahdo Sool ee barakeysan iyo dhibaatada ka socota iyo gardarada iyey kibir dunidana tabaan qolo kasto oo kibirtay ila mongolia dalka leedahay ee ku yaala asia way jabaan hatta qabiilada soomaalida dib ugu noqotay qabiila hadii sharaf ka taag jiray briga hore oo umada soomaalida taariikhda dib u raacdan qabiil kasto oo afka taaga iyo nin kasto kibraaba uu jabaan way kibir allah raxmaan kana ma jira hatta gaalada kuwa kibraa way jabaan waa qodob ma sha allah kul iyo gobnimo horta waxaan ku horeyn doonaa in maasha Allah xukuumadeena nabad iyo amni nabad iyo nolol wii dalis horumar baan wadaan madaxweyne maxay Cabdillaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Xeer taariikhdana dib u baara dalka ma boobin kaariyalna ma wadin han iyo qabeelay imaadeen in la isxaasidana ma qurux badna maasha Allah waxa qurux badan in wax la soo haneeyo aad iyo baan salaam iyo walaal yaa bar labaad mar saddexaad barnaamij kale oo sifaafiya waxaan leeyahay qoliyaha meelaha doonaya inay social media dawladdu guma dumiyo iyo afkaar yar oo meelaha lagu soo qoro ninka dabinka boodka hadaan dirad lagu qaban qoliyaha aan ogahay oo maalinta muqdisho aada maalin ku soo raad gata qalbi dhaga maalin kale meel ka soo gatana kamar duwaydan haysan waxa bana ma sameyn karaysan idinku un bay staalinayo maxaa adaa la qorsay wuligin boo wax allaala waxa doonaysa ku harla dadka soo caaya waa Soomaali wax dalkooda mucaaridku ayay madaxdooda mooyaan waxba ilaawi karaan Soomaali uun bay jirtaa dabcan
waxaan dul istaagayaa horta nimanka Nairobi isku rusanaya. Nairobi nimanka isku rusanaya waxa weeyaan waa qoliyo failure ah oo hab cadiif iyo oo qabyaalada isku wata oo kasa oo aan dowladnimana doonayn, qarannimana aan jeclayn, khasaarena waa niman khasaaray, wax khasaaray weligiina leh niman basha. Waayo waa in anaa ka xishooda inaan reerkayga soo raacay iyo qabiilkii waana soo fufudhisiyo oo weliba ku dhahda qabyaalada ku taageer war ii qabo waan odhan karaa ninkaan tolkanay war aynu kalayaro dhudhuumana waan odhan karaa. Laakiin 5-4 qof oo isku qabiil ah oo munaafaqaad ku wada socota oo hab beeleed ku wada socota Soomaaliya wixii dumiyey dunidana waxaan barta idin maranayaa ilma hab qabiil isku raaco kuwiina Nairobi marba hebel ku soo urursanayo waxaan idin leeyahay nimayaha waa la dhaafay xilligii wax duminta dunidu way dhaaftay xilligii wax la dumin jiray dunidaa dhaaftay. Waxaana tusaale idina nimanka la yidhaahdo Yurubiyaanka ee aniguna la joogay Faransiiska waxay dumiyeen dowladdii uu hoggaaminayay Mucammar al-Qaddafi ninkii Liibiya ee sanjiray. Haddii ay wax la socdaan maanta way isku qoomeynayaan waayo wax ay Yurubiyaan oo dhani aamina dhoola la yabaarig guliyo gobonimo maasha allah fanaanadaas waa fanaanad dhab ah oo wataniyada oo Soomaaliyeed dumesh maasha allah baan ku salaamayaa la yabaarig guliyo gobonimo. Maanta choranada haddaad akhrisataan newspaperka internationalka anuu qof yaroo cadiifad yar reer nacayb ku soo gala social media oo cadiifada dadku jecel inuu hab qabyaaladeed wax kusoo gala dunidan horta waxbana ka tari maayo. Wax allaale isagoo birta ka maalin hoos u foorana waynu arki doona war Soomaaliya maraga idinka idin furi doonaya anigu horta kama hadlo haybaha yar reer Soomaaliyeed iska dhaaf qabiilo mid halka horta waxaa kuma mashquule iska dhaaf qabiilo qarankeenoo idil gol yar baan u haystaa allah raxmaanka jana firdowsaagi allah raxmaanka ee raxiimka hal abuur kii loodhan jiray maxamed xaashi dhamac gaari anigu horta soomaali oo dhan baa ila hayba nin qabyaaladna ka koray baana oo hore uga koray dhaafayna waanan isku kalsoonay kuma kalsoona anigu in adeer iyo hayb iyo hayb hataad ka hadlaysaan kuwiina yarna meeshoose ka hadlay marka haybuu is hor istaagaan dabcan ma faanayo faanaha u qaataan walahi inaan cidna hayb igu awood sheegan karay cidna laakiin waanan kuba qanac kuba qanciba karayba maayaba waayo haybta waxaan ku oranaya inay hebel baa tahay shan baa lix baad adiguna wax noocaasa laakiin waxaan ku faraxsanahay oo mar kastaba berber taaganay soomaalinimo wallahi baanay ii dabnay oo hoos aanay hoos igu jirin oo waxaan ogahay inaan qabiilno waxba igu samayn karin qabiilada soomaali dhanna inaan isku wada qorna oo mid kasto soomaaliya uu ilaahay ugu yahay qabiil un waxaa doontid ba sheego war iska war ramaan qoray war ma fiican tahay nabad qabiil qabiil kaad kaadayna soomaali wallahi baanu jirin qabiil qabiil ka awood badanna ma jiro wixii noo dhanna harag sakaaran ku wada fadhinaa waan wada ceebaysan dunidana waa la dhaafay xilligii wax la dumin jiray oo dunidii wax dumisay Mucammar al-Qaddafi maan tabcan mowduuca ka bixi maaye dee qaar baan saawsi bobinaya halka qabyaalad iyo qurun ila imanaya war anigu nin kastoo qabiil iyo anigaa ka qolo adag inta qaar ka nool yahay soomaalidii qabka lahayd daroodku waa aniga waxa waan ugu soo celiyaa daweyo hoos carraan hawiyahana sheegaan sana waa aniga xisaabana waa aniga gabooyana waa aniga wuxuba waa soomaali iyo reeraha soomaalida dhan kumana noqonay guliyo gobonimo ninkii la odhan jiray Mucammar al-Qaddafi maanta way isku haystaan wixii la odhan jiray reer galbeedkii dumiyey way ka regret wax la dhahaa ama way ka shalayaan war wuxuu inagee gudbanaa Faransiis oo dhan Ingiriis Jarmal nimankan super power ka sheegta ilaa in wuxooda oo dhanba waxay samayn kari laayiino ay maanta isku hor istaagi kar lahayd duufaantana idhaahdaan ku xunjibaan nagaa socda militariyan sii gii dhulkaasaa naga imanaya dabana iminka waxay dareensiin oo koranayaan Mucammar al-Qaddafi ninkii la odhan jiray inaanu meesha ka tuurno waanu ku khasaarnay dunuduna maanta walaalayaal wixii wax la dumin jiray waa lagu wada khasaaray kibirkana waa nigi idinku soo celiyo nin kastoo kibre oo afka kor u taaga oo idhaahda qabiil baan ahoo qabiil baan ku sheeganaya ka inta yar ah allah raxmaankaabaa qur-aankiisa ku sheegay xitaa wuxuu inta yar ee guulaysata inta yar ee daacada ee qalbigoodu xaadhan yahay ayaa guuleysta laakiin ninka idhaahda laandheerana waxaan dee soomaalida ku sheekay saan laandheeraha ma maaqaano waa laandheera maba jiraba dee soomaaliyeed soomaali oo dhan baaba wada siirooyaba maxaa laandheeraha mid kastana waxba u buntan okay taasaa maanta la isku haystaa
marka nimankan maanta u sacabatumayo ee dadka ugu soo gabanaya xisbi baanu nahayo ee ninkii la odhan jiray qalbidhagax isaga waan carabaabaya maanta hoos cararayo qalbidhagax waa geesi soomaali waxa bartaa dhigayna waxa weyaan waa soomaali waxa jabiyeyna waa soomaali kuwii dhibaatada soomaali u geystana soomaali bay ahayn kuwa maanta marba nairobi ugu tegayo warantaa dhaka kala keentaan iyo farsamo kale iyo caqli kale oo ummadda idinka iibsama oo qurux badan oo wax dhisay soo turaaro leh haddaydaan dowladiid ahayn haddaydaan qabyaaladaystayaal ahayn haddaydaan dad xun ahayn way baa wax kasta oo dowladan lagu duminayo ama dowladnimada waayo dowladnimadu waa geed haraca maxaa idin hooskii miyadaanad ku kalsooneyn bartaa u baxo waxtaan xisbi baan ninkaasuna waa nin wadaniyo waa nin muwaadin oo soomaali kumanaan muwaadin oo soomaali bay dembi laga galaa dad baan dab loo shidin qaar baan qadin qaar baan shaqaba helin maxaa ninkan un idin daba dhigay qalbidhagax baa qalbidhagax waa shaqsi soomaaliyeed dunidana wax kastaba khalad waa ka dhici karaa oo kun jeer baan ku oo dabcan adigoon waxba samaynba ayaa bartaa laguba xidhiba karaaba haddaba nimankan sistamyada iyo horumarka iyo kamaradaha iyo yurubiyaankii horumaray ayaa qof ku khaldami kara qadarkana aamina laakiinse anugu waxaan idin arkaa niman moryaana aan dowladnimo doonayn oo ganacsigii soomaaliyeed iyo meeradii soomaaliyeed iyo dhulkii soomaaliyeed haysta aniganana fiima haysaan qalbidhagaxna fuma haysaan mid waqooyi ka soo jeedo soomaaliyeednana fuma haysaan mid koonfur ka soo jeedana fuma haysaan idinkuna fuma haysaan xitaa kuwa haybahaan ku guuraysaan iyo gobolladii leen ka soo doortay waa afartan inay isgaranaya ayuu ku jiro midroo isna hargeysay meelaha ka yimi oo noocaha la soo yirin xukuumaddan waxaan leeyahay waxba odhan maayo anugu ma carabaabaya soo eriya kuwa calooshado shaqaystayaasha ee hargeysa iyo burca ka tegay ee idinkula jira xukuumadda ee munaafiqiinta ee kadaabiinta ee lacagta yar cuncunow ee iyaguna aaday meesha raada muqdisho ee maalin wadaadnimada sheeganaya weliba kuwa wadaadada sheeganaya ee diinta dadka ugu soo gabanaya ee alitixaad maalina ee inta garka soo xirtaan salaada tukanaya ee beenaalayaasha dhammaantood waa ilmada yaxaaskii alla ayaa baarig dumarkaa ka caqli badan oo hablaha daraawiish gob weeyeen raggaa wada xumaadeen soo eriya ee uu kowkaya ninkiina ra-iisul wasaare hor dhalay soo wada eriya kuwa burca ka tegiy kuwa hargeysa ka tegiy iyagaa wax qarxiya xitaa inamadeerre social media ku jira someyda arag ee dowladnimada kasoo horjeeda reer muqdisho uu dila oo taayir ku guba oo xaaraamiyiinta hargeysiyo burca iyo marba meel ka soo carara ee maalina magaceegana xumaynaya ee magaca reeshaqa saxaagana la sita ee qabyaaladaystayaasha laaya gebigoodaba oo iska soo eriya ummadda masaakiinta ee beerla xawsiga naf idinma hayaan burcaanay naf u ahayn hargeysaanay naf u ahayn face onolaf baanay naf u ahayn inay roomka onolaftaysna mawduucaa ku shaqaystaa onolaf naf uma hayo magaciisa ma sheegi doono laakiin idinku garta waa munaafaq akbar diintuu ku soo gabadaa salaaday ku soo gabadaa waxaan salaada ku soo gabaday diinta iyo dumarka dumarkana idinkana hala idin waalo dumarkana la waalo yidhaahda itaqalaamaxsaosto wax noocaasa ku hadla rag maaha xiniya malaha afar afra idinka guursataan waxaasay ku wareegaan berigii hore alitixaad bay sheegan jireen markii dambena al-shabaab bay noqdeen gebigoodaba war culimadii hore dee culimada caadiga waynu garan karnaa bal xitaa kuwan maanta ceelafweyn u wada cararaya waxba anugu halkaa ka odhan ceelafweyn bay maanta isku wada qaadeen oo dadka ceelafweyn ee habka qabiilka muuse idiin diray ee laydinku yidhi waxa weeyaan reerkan sixiyo oo islaynaya reerkan sixiyo oo islaynaya oo kuwan daraawish ee iyagana bartaa dulmiga iyo kibirka lagu doontay ee lagu doonanaya meesha la yidhaahdo allaahu mustacaan tukarag iyo sool iyo sanaag mageel baa ugu dhalay maa kuwa ka hadashaan marka lacag laydin soo siiyo aniga ima waali kartaan lacag baa la soo siiyey shidaal baa loogu soo shubay waa arrin laysku wada og yahay dabadna waxaa lagu yidhi wallaahi dar ilaahay kama aha dar ilaahay hadday ka tahay oo diiniyan ay ka tahay waxay ka hadlahaan soomaali waa mid nin dan lahuun baa kala qurqura wax laba dowladood lahdaana ma jiraan soomaali mid weeyaan soomaali dowladda soomaaliya waa soomaaliya dalka soomaaliyana waa soomaaliya waa soomaaliya ama raas kambooni ha noqoto ama raas caseer ha noqoto maxaa innaga qaybtan lagu koobay ama majarta noqdo ama isaaq noqdo waxaa doonaysaa noqdo waa waraar dadku waa waraar dhulna ilaahay uma kala xariiqin dhulkana ingiriis wuu ugu yimiyo talyaanigu markaa markaad
intaad land cruise la soo gaxaysateen guugugu yicla fiiman tagayna halkan aan tagayna anuu runta kama barbaray laakiin shakhsiyaadkiinu waa iska daayay waa been xitaa halka waxba kama dhaalanayaan nabadina kama imanayso anigu labada dhinac buu ka soo jeedaa midna dhinaca saari maayo laakiin waa la isku indirayaa abtiya iyo kuwan kale aan tolkanahayo wallahi waa la isku indirayaa waana munaafaqad waana xaaraan barnaamij labaad waa inuu soo noqonayo iyo dadka dalay horta waa ilmo xayawaane waxaan u soo noqonayaa kuwa la yidhaahdo qaraxyadan iyo cidda dayacday ee qaraxan maanta muqdisho ku soo noqonaya dabcan iyo halka dayacu ka yimi dayacu wuxuu ka yimi 17 degmo ee gobolka banaadir waxay leeyihiin guddoomiyaal waa arrimaha sirdoonka hataa muhiimnimo qaran soo gani guddoomiyeyaashaas waxaa ku sii hoos jiro oo laamo kala jiro oo la yidhaahdo guddoomiyeyaasha arrimaha bulshada ama dadka deerayda waxaa jira connection isku xidha niman mushaar ku qaato land cruise la wada oo iyaguna madaxweynayaal bay isu yaqaanaba farina fool ma dhaqdo madaxweyne maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo iyo ra'iisul wasaare xasan cali khayre iyo wasiirada dadaalaya iyo golaha xukuumadda keligood waa shakhsiyaad sidoo noo kala marka kuwi ka hooseeyey ee shaqada ay u direen aanay shaqadoodii ka soo baxayn ee iyagii madaxweyneyaal soo haystaan ee aanay roolkoodii iyo kaalintoodii waajibaadkoodii iyo mas-uuliyaddii saarneyd garanayn madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo dalka ma badbaadin karo ra'iisul wasaare xasan cali khayrena ma badbaadin karo laakiin se sirdoonka soomaaliya barta waa ka dhegaystaan midnama qaran waxaan idiin sheeganay nimanka yar ee la yidhaahdo guddoomiyeyaasha arrimaha bulshada ee hoos taga guddoomiyeyaasha degmada bulshada kuma xidhna 17 degme ee muqdisho inamada mushaharka ku qaata ee gawaadhida yar ka haystay ee ama qurbaha ka yimaadaan ama dalka gudihiisa laga qoreya kuma xidhna sirdoonna shaqo kuma laha dadkana way iska weynaysiiyaan shaqadoodana ma garanayaan waayo shaqadoodu waxa weeyaan inay ku xidhnaadaan bulshada islaanta tamaandhada iibinaysa dadka shacabka macalimiinta ciyaalka kubadda meelaha ku ciyaara muraayadaha bay ka dhalacanayaanba dabadna mushaarun bay waxaadaran bis maalintii latee bay soo xidhan kuwaa shaqadaha laga daadiyo annagu cidna ma dhaafna adaana midna ma qaranay dalkayga waynu taagnay waanu jecelna mudane madaxweyne iyo xukuumaddeeda nabad iyo nool annagu ilmada iyo xaaska idinkulamana soconno idinkumana taageerna laakiin qarnimadan taageerna allaha casaa wajallaha raxmaanka ee dunidan abuuray baana maanta xafiiska idinka idin qoray oo dabcan berika maalina waaba tegi kartaan qaar kalena way iman karaan kuwaana maanta idinka hortaaganay waa idin la mid laakiinse waxaan uga hortaaganay waxa weeyaan u dhaleena waxay doonayaan inay wax dumiyaan oo shaqsiba adiga idinka idin cibin shaqsiyaad nin shaqsi neceb war shaqsi iyo qaran dee qarannimaa qaalisan nin qebigii sabab u muuqanayso ama koox ama siyaasi sheeganaya oo uu muuqanayo madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo madaxweyne farmaajo ummad baa ku hoos nool waa xukuumad waa dowlad ilaa ka muqdisho iyo ka hargeysa joogay isagaa madaxweynaha waxaana kuwa cadaynaysa xitaa inaan hargeysana meel laba aadin imika inanka loo magacaabay ee muuse adeerka wiye ninkan madaxweynaha maamulkan somalilan taama hargeysa dabcan waan iska daayay imika inaan muuse biixi ninka la yidhaah inanu adeer u yahay ninka waxaa loo magacaabay guddoomiyaha ama wakiilka jinsiyadaha iyo baasaboorada waa la isloogi waxaan horta way isu wada imanaya ilkaabay soo ka xidhsan cabdiwaligaas wuu ogiyay dadii oo shacabka idinkaa laydiin tumaataa sida qulqulxe ada qulqulx kama ilbaxee muuse bixi wuu ogiyay madaxweynihiisa iyo caasimadiisu inay muqdisho tahay dabcan madaxweynihiisuna uu yahay madaxweyne maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo cabdiwaligaasna waa ogi axmed madoobena waa ogi qolyihiina qabyaalada lagu mashquuliyo dhakafaar baa laga kufuraya ayay dhihi kara dalkana inay caasimadiisu ay tahay muqdisho marka waxaan leeyahay kuwa dayaca qaraxyada dabcan horta ku lishee lahaa sabab sabab bay ku dhacay oo dee allaha raxmaanka isagaa wax sababa qadar bay ku timi laakiinse sababteeda waxaa leh inamada rag bay u badayn sheeganaya ee weliba dexilka ee mushaarkana qaadanaya ee ah guddoomiyeyaasha degmooyinka kuwa kasii hoos shaqeeya ee lagu magacaabo guddoomiyeyaasha arrimaha bulshada war bulshada war ma haysan bulshada ma ogtihin annagoo dunida tacleeda kala joogna hadday tahay jamiila jeje guddoomiyaha midnama qaran haddaan ahay cabdisalaan jitilmaan ahna guddoomiyaha
ruuxiga gudoomiye ku-xigeenka midnimo qaran suldaanka dhallinyarada soomaaliyeed hadday yihiin dhammaan wadaniinta kale soomaaliyeed waan ogno step by step dunidan waa global village ee nolola socodsiya inaydaan shaqaba dowladdu ahayn xukuumaddeeda nabad iyo nolol iyo madaxweynaheyga ra-iisul wasaareheyga dadaalka badan waan ogno ummadda soomaaliyeed ninka madax uu noqdaa maanta waxaa la dhahdaa allah raxmaanka horta waan idiin ducaynaya laakiin ninka soomaali maanta madaxu noqda wallaahi maskaxdu faraha la galaya ummad gebigooduba dalkoodii un lagu wadxaamayo iyo madaxdoodii un la tusay warmaydan waxba ka baran maayaan xitaa waxa hareerahooda ka dhacaya ee dunida kale ee u dhow wax ka dhacaya arki maayaan bal maxaa laga faa'iida colaad dagaal wax dumin waad arkaysaanoo maanta etoobiya iyo eritriya wa intii ay isleenayaan waa markii koowaad ee diyaarad ay leedahay ethiopian airline ay asmara kasoo degto oo ay timaado caasimadda eritriya wax ka barta kuwiina siyaasadda sheeganayo ninkan yar ee prime ministerka ee maanta dr abiye axmed wax ka barta ee ethiopia horumarka waxaa lagu keenaa in laysa cafiyo in laysu turo in laga gudbo wixii hore dhacay inaan la taagnan dagaal baa dhacay halkana waxaan laygu sameeyey halkana waxaan dhacay guul laguma gaaro laakiin haddaad taagnaatid beri baa lay dilay dagaal baa dhacay horumar ma samaynayo waa waxyaabahay dunidu ka kortay markaa nimankiina bartan nairobi ku shirayo iyo ciyaalkeenna social mediaha kusoo daysateenu ee aad bartan intaad marba lacag yar soo siisaan iyo tashuush yar ee aan gab kalahayn ee aan han kalahayn ee ducufada ee qaarna muqdisho ku sugan yihiin waanu ka soo qaban doonaa iyagana oo weji kuma laha waana noocaan idhaahdo diintay kusoo gabadaanoo kitaabkay ugu soo gabadan war madaxweynaha turkigana berber taagan madaxweynahaygu caawa kulle wuxuu iman doonaa ka soo degayba oo aan la socdaa ankara istam oo ka dhici doonto maxay haytoy ceremonygii ama xafladii amiirka muuminiinta maxay horumar ku gaadhay turku wuxuu ku gaadhay iskaashi wadajir xadaaradihii dunida ee lagu ogaa ayuu maanta soo celiyey markaa inaad dalkaygana waan jecelahay farmaajona waa necabahay isqaban mayso farmaajo maanta waa inaad jeclaatid waa inaad ra-iisul wasaarahaaga jeclaatid qaranka maanta iyagaa hogaaminaya laakiinse annaga qof meel maha marmaraya si sharaf leh waxaa gobonimadu ku jirtaa nimankiina nairobi isugu tegay waxba qalbi dhagax hoos gelina qalbi dhagax iyo soomaali qalbi dhagax waa shaqsi soomaali annagaa ka mid a waxaa qaxoontiga naga dhigay qalbi dhagaxna in la dhiibo oo etoobiya loo dhiiba waxa weeyaan waa dalkii markuu burburay qarannimadii iyo dowladnimadii meesha ka baxday laakiin interest baa leedihiinoo ganacsi baa idiin furan annagu waanu idin fahmaynaa markii hore masaajidaa ka idaami jirteen kuwiina siyaasadda sheeganayo oo ingiriiska markaa jirteena masaajido oo wax magaratadaa kala daan masaajidku ceeb ma aha laakiin ummadda u niximaysaan xitaa han milihidin sidan oo kalena madax laguma noqdo madaxtinimadana xagga carshiga laga qoraa laakiinse madaxtinimo laguma noqdo in maalin kastaba dhaliil yacay iyo weliba inu isku haybaba haddaad damac leedahay ninkaaga yaree la yidhaahdo muxuu ahaytoy kan maanta xisbigan sheeganaya yidhaahda xisbi baan ahay dal jir iyo anigu dib jir baan u aqaanaa war mar heerkinaad madaxweyne u noqonaysa ma intan yaree kuu sacabato maysaad madaxweyne u noqonaysa meed burcay iyo hargeysa iyo dalka inkastoo adiga lagaa hayo oo aad adigu odhan jirtay hargeysa hadday doonto haba goodaba waradeer waxba noqon maysidee ha isdaalin laakiin haba isdaaliyo iska daaya kuwa anigu waxaan la yaabaa haddaba kuwa noocaa war ninka siyaasiga ama ninka hogaamiyaha waa inuu iska fogeeyaa qabiil waa inuu qarannimo ku faanaa waa inuu ka fakeraa dan caamo oo guud laakiin nin ka fakeraya waa inaanu ku jirin shaqsi nacayb waa inuu jaanis sugaa oo jaaniskiisa iyo xilliga uu dee qadarkiisu laakiin inaad adigae lagu kala garan waayo ciyaalkare social media haybta ku wareega ee qabiilka haddana aad siyaasi sheeganaysa dawaa ceeb muxuu yihi maaha inaad muxuu yihi marka saca nugule leexdo adna sabanka raac maaha inaad adigae lagu kala garan waayo ciyaalkeenra social media ku jira oo qaaray saacadu jeegaan kaga fadhiisatay oo jeegaanta anigu ma jecli dabcan waan arkaya inay khalas ku raaceen laakiin anigu jeegaan nacayb hankayga iyo qabkayga iyo fishinkayga waa mid ka ballaaran sheegaan iyo garaan iyo waxaanay ku hadlayaanyo waayo soomaalini waa nig ma habin dhowteen ku lahaa war nio social media ma iska daayaaba waayo mid baa
qof boy iskaga dhegaya mid kale onolaf bay saacadu kaga fadhiisa war onolaf maanta dawladda Itoobiya horumar bay la timi onolafna dabcan waxay deegaan bay ku jireen iyagay laakiin u taala choice-ka iyaga leh anigu ma go'aamin karo adiguna wax kama go'aamin kartid kaagana istustusayo istustukayo onolaf Itoobiya u dhanbay isbedeshay dunidu hal meel ma taagnaato haddii maanta Itoobiya isbedeshay oo hoggaan cusub yimid oo siyaasad isbedeshay waxa laga yaab hadda siyaasada fahmin oo afar qof oo konton qof oo malaa kugu xiran aduun isaad been u sheegtid oo la fadhiidanta tomorrow Itoobiya heshiis soo galayaan imikadan ayaanay wada galiba karaanba dunidu hal meel waa leedri dunidu oran habiil iyo qabiil ba ugu horreeyay way istileen waa la soo dadilay waa laga gudbay waa qof maanta Eritrea Itoobiya wiil kaartay gobolnimada maxay noo diiday Soomaaliya waxa ay noo diiday dawladnimo iyo sharaf iyo qaranimo shakhsi xun oo qabyaalaysta oo daraysta wadankiisa sidoo quruxda badan Asmara Airport mashaallah ninkii Itoobiyaanka hablahi quruxda badan war marbeen saahi weyn koorin inagaaba wax tarib jirniba maantana qaran samra kulihiina durooda taageero samra xukuumadeedana waxaan leeyahay ducaanid ku dara mashaallah wana ducaysantin barta ka wad reer soolna waxaan leeyahay iyo nimanka iyaguna barta dad horta wax kala gooyo Soomaaliyeed ma jiraan Soomaali mid weeye qaar shaqaysta haw joojinina iyo horgalayaasha dambay imanaysa marka dambay wallahi danta la isugu imanay horaa loo ixtiraaf laha horey wax isugu iman lahayn deemaba jiraba kibirne waad ogtiin oo kibirkana waa lagu jabaa kibir uun bay wadag iyo malaa xoogay roo isugu beegbeegmay waxaana lama yidhaahda dowladnimo waa kaaso muuse kiira wadarku ahaa loo soo magacaabaya taliyaha laanta socdaalka guul iyo gobonimo ummadda Soomaaliyeed waxaan markastaba halkaa aan ku celinaya qoliyo kale oo iyagu yidhaahda qarax baa bartan ka dhacay bahal baa ka dhacay wax noocaas wariyaaleen war sidii ogaa Nairobi meesha hadda Isli Westgate sotii al-shabaab ay galiyeen al-shabaab dema aha wax Soomaaliya iyo tarriisku Soomaaliya qodob ku kooban waa international tarriis Faransiiska ka dhaca oo ay galaanba dhul komba laga soo suuqiyo iskoob laakiin maanta Muqdisho eed uga ma dhigi kartid madaxweyne maxamed cabdiraxmaan farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha sax aan khair iyo dawladda Soomaaliya luguma oran karo qarax baa dhacay qarax oo Ingiriis ka dhaca Mareykan buu ka dhaca waxaaba kale xitaa calaamad ay ugu beeray wax kamid ah waxa dabcan hay'adaha wax qiimeeya waxaan dalka ugu qaraxa badan Afrika waqtigan ku jirnaa waa Nigeria laakiin sa shacabkiisu waxa mas iyo burbaahinta Nigeria ma soo bandhigan xumaanta iyo qaraxida way qariyaan oo way dadaan inaga laakiin sa soo bandhigayaan waliba kii Muqdisho oo dhashayba hada mid fog ma ahaba keegi burcaya Hargeysa kii mid hadalkiisa badaaba iyo kii laascaanood iyo garoway iyo kismaaye iyo meelaha kale iyo cadaado iyo gaalxanimaba haba kii Muqdisho lahaa markuu doonaa inuu kaalaba wuxuu soo dhigayaba qaraxii Muqdisho qorax baa ka dhacay farmaajo horreder Muqdisho meel magaalada ah miyana tabaan dunida kanana Nigeria qaraxyada ka dhaca warbaahintoodu way qarisaan oo caal inay u soo bandhigaan way ka qariyaan waana wax iska ma jiraaliyo dabiici dunida oo dhan ka dhaca oo dalalka ay naga horreeya 11 September wiin kooga Mareykan oo yiraahdo super power ban oo dunida naga horreena ayaa deerdiisa lagu qirxiyay iska bedaabo wax kalaba ku isaga ka duulay ee lagu qirxiyay marka inuu qof yiraahdo maskaxdiisa iyo maankiisu gaabin yahay dawladdu waxa ma qaban qarax baa la ka dhacay deemwaaji baa ka saar qof kasto wada muwaadin Soomaaliyeed mid dibadda jooga mid gudaha joogaba in uu dalkiisa nabadgelyadiisa ka shaqeeyo oo uu sirto noqdo oo waxa qarxinaya uu soo sheego oo ka hortago uu ka hortago waajib baa ka saar waajib kuma saarna kaliya xukuumadda qura laakiin iyagu dabcan waa fulinti ful markii ma booliska qura booliska waa shacab kula shaqeeya caawana waxaan barnaamijkan u soo galay waxa ugu badan aan barta xukuumadeeda sharafta badan iyo madaxweynaha qaranka madaxweyne maxamed cabdiraxmaan farmaajo Allaah daayo iyo ra'iisul wasaaraha sax aan khayr iyo xukuumadeeda aan ku faanay aan jecelahay waanay guuleysanayaan ha ka yaabina marnaba inay dib u soo noqdaan mucaaradkuna way xiiqi doonaan mucaarad dema baahaba waa mucaaradka wax leh mucaa opposition ka waan laba nooc anuu ku waxaan waqan reeba jabhad waa mucaarad ma dunida waxa ka jira xilli bay mucaaradku iyo godorolooyin bay sheegaan waxna way toosiyaan oo criticism-kood waa mid constructive
oo wax dhiseysa halka hagaaji wili idinkan idin dhiibay nimanka mucaaradka in ilaahdan farmaajo maaha ay hoggaamiye maa iyo farmaajo waa tuug iyo farmaajo waa sidan mooy iyagoo odhanaya wiligin madartay shaqaabo hore la sameeyo waxbarashada waxaa laga qabto nabadgelyada aynu ka wada shaqayno ilaan qarannimadu naga dhexaysa wili meedartay ummadda soomaaliya hafi eebasin nimanka nairobi maanta ku shiraya halkaa u cararaya in ilaahdan ethiopia sidan waa dad lacag loo soo dhiibay oo adalkaysina waxd markaanu jabhad baan u aqanaa waa jabhad mucaarad maah waa ninka jabhadna waynu ka soo waaranay oo jabhad waa tii qarannimadii iyo sharafnimadii iyo sharaftii iyo dadnimadii soomaaliya dumisay ee qaxoontiga naga dhigtay iyaga oo aan balaan balahayn balaankoodu keliya ahaa balaan biiba may lahayn just only plan a to destroy the country inay dalka un burburiyaan siyaada barre meeshaa laga tuuro hala burburiyo bis nothing else wallahi baynaan weligiin arkaynan iyagoo odhanaya xitaa marka laga hadlayo dadka maanta le waanu goaynaayo wax noocaas ma odhanaya war dalku ma kala maarmaye nimankiina le waxbaanu goaynaayo war nimayhow dal dadka u kaale dadku waa u walaalo soomaali hadday kala goodana waxba micna oo inoo soo kordhaya ma jirto hala laysa cafiyo hana dabcan laakiin ma odhanayaana waxay la soo taageen waa reer reerkiisaba waxaa ka dhig waa shidaa usiiba imkana shidaa usiil yidhaahdo adabaad garanaysaan tabtaa wuu hadlawn oo isaga risqii ka galay iyo maciisha deerba waxay gashay inuu fiew yar iyo websayte yar iyo nolol yaroo gaaban iyo mid kaloo isbaarahaysan jiray oo marka dadkan waxay soconaysaa waa dadkii ummaddii soomaali markii la burburay xaaraantii hantidii aanay lahayn ganacsi xaaraana balaayo baas laakiin maaha mucaarad weligiin aan ku khatarmina mucaarad ma aha nimanka nairobi jooga ninka mucaaradka waqti buu sugaa weliba attractive buu la yimaadaa dadkuu soo jiitaa wuxuudhaa siyaasada noocaasabaan waxbarashada waxaasaan ka qabanaya arrimaha ijtimaaciga ee bulshada waxaasaan ka qabanaya laakiin khayrra nicba iyo farmaaja nicba iyo khayrra waa sidan anaga khayrra maxaa naga galay khayrra waa shaqsi allah raxmaankaaba u qadarin qarannimadaa ka qaalisan aragtidoodu ma dhaafsisan iyo fishinkoodu khayra iyo farmaajo war khayra iyo farmaajo da waa idinkoo kalon oo nasiibka u siiyey idinkuna suga oo bal siyaasadkan ka gedisan aan wax duminayn la kaalaya ummadda soomaaliyeed uma baahnaba waqtigan mucaarad mucaarad wi aa soo taaya mucaarad mucaaradadeennuna maba ahaba haddaynu soomaaliya waa mid qabyaaladaysan oo qof kasta qabyaaladba halkan ku haysta iyo laabta ku haysta laakiin waxaanu kaga baxsan karnaa haddaad doonaysaan maca kuwa la haybtaa anugu ma odhanayo ka beedbeed odhanayo laakiin ninka dowladnimada haya ciduu doona ha noqdo haddaad doonaysa maca kula heer ha noqdo taageer ha ka hor imana waayo ninkan dowladnimada ee qarannimada haya isagu dan caamuu ka shaqaynaya 4-6 dhaliyara la qorayaa waxbarashaa la wadaa airboodaa la dhisayaa gobonnimaa la wadaa gobonnimadu da wayna wada leegta oo dabcan taasayna deeqda dowladnimadiina taageer hana dhegaysanina waayo hadday wax ku qaadanayaan war ninkaa yaray oramada mar oramada ee caayana qoran etoobiyaankii oran wallahi isaga idinka firisin oo isagaa idinka raganimo badan dhegtaabiye waana geesi war ninka raga berina ha la aasee oday adero maxamed nuur fadal odhan jiray oo gabyaha wuxuu ihi berina ha la aasee in raga baqiska waa ceeb wallahi waan waxaan leeyahay fariid baad prime ministerka maanta cusub ee etoobiya ninkii isagana la odhan jiray malaa baktiyey dabcan dee kristan buu ahaa ortodogos buu ahaa inkastoo dee haduudana u odhintayba ninkii loodhan jiray millisna fariid buu aha annaga wuxuu doonahanaya sabaana sababaynaya sababtaanu le fariid buu aha wuxuu ka fariisanaa snm iyo unc wallahi wuu ka fariisanaa waayo isagoo ah tigray oo 30 la dagaalamayay ayuu wuxuu gartay inaanu dalka dumin mingista daraaddii iyo amxaaro dabna waxa caqligiisa iyo garashadiisu keena inuu amxaarana xukumo oromana xukumo etoobiyana midnimadeeda ka shaqeeya maxaa u diidayay kuwii muqdisho burburinaya markii siyaad barre meesha ka tuureen inay muqdisho wax nagu xukumaan anagu dhalinyara baan ahay dadkuna dee dad yarar baabay ahayn inay iyagu muqdishoba haystaanba bis kii hargeysa qabsadana yidhaahdo annaguna iyagoo waxbaan goaynaya waxaba odhanba war aynu soo snm iyo unc minihin haa aynu hargeysana badbaadino burcana badbaadino forumana badbaadino garow iyo dalkaba aynu badbaadino inagu haysanaba oo qoladii markaas la socotay siyaad barrena aynu nagu xukunaba dabcan taasaa ka qorax badan laakiinse intay warshadiibay burburiyeen dowladi waxay burburiyeen dee waxababa ifritin down from zero miyaanu ka fariisanay ninkaan weydiiyey ninkii milis loodhan jiray ma waxba burburiyey
waxaan wuu burburin karay inuu dhaahdo inagu tagreebeenahay iyo hadhiibeenahayn waa noogu yimaadeen markaan qaxootiga joognay dalka aad sabayn burburinayna amxaare iyo kilkooda iyo meesha la dhaahdo baxardaad iyo dhulkaas odhanna waynu laynaynaaba awooddu lahayd oromadana waynu laynaynaa gebigeennaba tagreen la goynaya maqala way samayn karayn laakiin garashay keenaan iyo caqli yidhaahdaan warni buunsu baahna oromo haddaynu nahay amxaare haddaynu nahay tagree haddaynu nahay aanu midnimada iyo duurnimada ka shaqeyn iyaga maxaa u diiday miy way garan kari waayeen haddaan hawiyana haddaan daar ula sadexa reer dareed dada soomaali uguba dhibaatsa badan hawiye haddaan nahay haddaan daaroor nahay haddaan shaqna waanu isu baahnay wax yar baynu nahay dhammaantii ma macaala soomaalida kale ama dariya daarood waxba marka la iskuwa daro aynu duurnimada ka shaqaysano taasayna wadaafacaysa dumarkiinu may soo tahriib lahayn sixir bar inagu ma dhicin iminka maalin kasta waxa la odhanaya hargeysiya burcayo sixir bar baa dhacayo qof yaroo iska miskiina war sixir bar kun wuxuu u dhacayaa dowladaanta haddii dowladi jiri lahayd foreign affairs baa kuu iman lahaa baan baa kuu shaqayn lahaa waxaa lagugu samayn lahaa waxyaaba fara badan baa lagu qaban lahaa laakiin ma fahmaye moogta wuxuu usoo celinaya muuso muuse bixiyo sixir bararka wax ka qabo silee ta weligood bay ku fashilmayaan mid meela geegoor haddana cawl haddii weligood ba inta ay kala go-aa soomaaliya lagu jiro wallaahi baanu sixir barar hoos u dhacay ama diin sheegta kama hadlaysaan kuwiina diinta sheeganaya culimmada iqtisaadiga kama hadlashaan anaga noogu soo koobina masaajidka itaqulaa xaysa maa kunta qofka masaajidka yimi marka horeba diinta uu haystay oo diintiisa uu jeclaa laakiin kama hadlaysaan arrimaha bulshada marka idinku gawaadhi lambar islaag haysteen war dhaqaalaha ka hadla war ummadda u sheego waxa taadan waxa dadka jihayn kara xitaa ilaa environment deegaanka waxa wax ka qaban karaa waa dowladnimo waa dowladda dadka iyadaaba shirkad noqonaysaba weydikii ogaa waagii dowladnimada soomaaliya mashaariic beeraa baynu lahaan jirnay oo injida burco kola raashima oolu jiray ciyaalow dowladdu leedahay dadna marka raashinku qaaligaroobo wax bakhaarada dowladdaaba la soo jebin jiray oo ummadda la siin jirayba oo beeray mashaariicdii beeraha la samayn jiray warshadaynu lahayn sonkorteenu lahayn beris baynu lahayn sibidhkaynu lahayn waa dowladnimadii dowladnimo markaa dowladnimadu ma aha adeerkaybaa meesha haysta iyo jeegaan baan iyo garaan baan iyo reer qansax baan iyo nin kaleoo daljir baanu isku haybna iyo farmaaja ila qabiil maaha iyo khayrana ila qabiil maaha dowladnimadu taa maaha waad khala fahamsantihiin dowladnimadu waa dalad aadamuhu ka maari waayo oo danta caamkaa ka shaqaysa oo loo shaqo tegiyo oo horumar lagu samaynayo marka ummadda soomaaliyeed idinka laftigiina waxaynu ka adkaaday waa nina arkaya maxaa dadkii dowladnimada jecla dalad war dunidaas wada baahan war imisa dal oo kala siyaasada oo kala dad ah ayaa jabuuti dalkaa yar in dariskana sheekh aadan sunne allah raxmaanka ha ka soo daayay maafiyada qabstay ayaa jabuuti ku wada nool oo military base la wada siiyey dowladdeena sidan dowladda horta ma idinkaa dowladda dowladdu kama caqli badnidin raggana waa rag dunidana la soo sidaasaana ku saxtay bal ilaah baynu ku dhaarshay ummadda soomaaliya su-aal baynu weydiinaya itoobiyaanka marka la ysku wada daro ama tagree ha noqdaan ama oromo ha noqdaan ama amxaare ha noqdaan oo ku dhaliilaya go-aanka maanta uu qaatay ee xitaa uu dhulkii ay ku murasanaa inay isku leeyeen uu prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha etoobiya uu ugu ogolaaday eritriya ee uu kaga degay etoobiyaan dhaliilaya bal social media ku soo arkay waree bal etoobiyaan dhaliilaya odhanaya dalkaba ku qabsanaya ilaa imika inagu madaxweynihii dalkan ku haysanaa iyo xukuumaddii iyo hoggaankii oo odhanaya allahu mustacaan doctor axmed abiye waa khaldan yahay oo eritriyu heshiis la gala maxaa inaga madaxweynaheena na tusay hadduu saa iminka dalka horumaray oo warshado dekaduhu horumar bay u baahayn maalgashi bay u baahayn maya etoobiyusi warjeenuu siinaya hadduu doono ciduu doonaabuu heshiis la galaya dunidu dalka furfuran baynu dunidana waxay horumar ku gaadhay wax wada qabsi arki maysaan kanaalka marka la soo fadhiisanaya waana way suuda qorismaras midhan maana dhinacanay kaaga imanayaan alle isbedel badana warkuin yara social media ku jiro waxaan leeyahay ninka rega ma siibto suuradii ma guurto carabkiisa sare iyo calooshiis isma seegto hadba siduu u jeediyo kama weecdo surinkee khaayin baa sal fududoo saacaddiiba midabe qaar khaayimina halkanay kusoo galayaan maalin waxay dhinacna u beedhayaan maalin reerkooda raacayaan maalin muqdisho kaaga soo warramayaan maalin iyagaaba in dowladdaba la dumiyo iyagaa dhiirigelinaya annaga waxba hanagu odhanna daba ilmo miskiino dowladda idinkuna indhihiina furta oo sirdoon yeesha oo xidhxidha kuwan qurbaa jooga annagaaba ka adago waxay ku hadlaan annagaa beena laakiin kuwa dalkii idinla jooga ee dadka kicinaya waayo social media ummadda ka kicinaya dee xidha ama meelahay ka yimaadeen u diraba
ee muqdisho waa caasimadii Soomaaliya intii muqdisho ku yimaadeen dadka beenta u sheegay oo Onolof baanta hageera maalin kale wuxuu wareeg gelisay isaga baa wareeg gelisay aniga markaa caawiye ka qoray kamar tayare maalin ba meel u arrasumay daran ee unta umada badan halka maalin Onolof baa way geysiin hibil baa la xiray hibil kale la xiray hal la xiro isaga ku dhiso leh wareeg gelisay ergeeg gelisadu number 1 key aniga ku cilmiyeeyay nuu magaca iyo waxa walaalkay igu weyn Allaah hadda ee dadkan shakhsiyaadka magacooda iska dhala laakiin siyaasadoodii wuxuu ka hadal iga wala ka yar ee faraha badan ee midabada badan waa argagixiso anuu sawirka ayuu ma joogo waa argagixiso waa inuu argagixiso waxa arkaysa oo ilmadii xaas ma indhoodo qarax ka dhacay muqdisho walaal kale lagu qarxin gaaray halkana asan lagu sameeyay ha waraad uu ka soo dhex maxamed Soomaali habaar iyo habaar kale waayo kaasu maalin wadaad buu ku mintelay maalin qabiilkii saabu noqonayaaba oo koon jagaad ka soo horjeedo noqonayaaba iyo xisbiga wadaniga wax nucaas maalin kale wuxuu ku noqonayaaba wax la yiraahdo wadaad oo kale maalin kale dadkan kaalmeeyaa waxna ku qoreen maalin wabeer ka xisaab ninka hala baad anigu soo ummada Soomaalida ma shaqeeyo caanka Soomaalida ma tahay ka hala baad xukuumadeeda nabadeena nolol waliba dhalinyarada kale ee koon kale iyaguna gudoomiyeyaasha arrimaha bulshada shaqada halabooda turo waa dad kuma xidna waa wadan nucaas ma jiraa Soomaaliya ma noqon karayso meel laga danaysto oo lacag lagu qaato tanimada Soomaaha tama walaal baan noqonayn oo umada lagu dawarsado qarannimadu waxay u baahan tahay tacab iyo dagaal iyo in dhe soo jeedo u baahan tahay xukuumaday nabadeen nolay waxay u baahan tahay in weyn yar oo umada Soomaaliyeed aan ognahay iyo afar shakhsi macaha la xiray kuwa dal jirreeda waa iyagu dowladnimada dunida waa ku saxsanayda maalintii hore ana bartay ninka markii gurigiisa lagu dhacayay ee lagu tagay ninkan marba gacanta jabanay marba meelahaas ee message-ka ingiriiska joogu jiray waad ku saxsanayda waayo waxa kama soo naasaxda balahi Soomaali yimsiday waa dalni weeye kaasaba xidheysan inaan keer maxaa ugu daahisan isagana xidha anaga reesha saaqo magacaygana kuma ciyaari karo waana argagixiso argagixiso weeyaan Soomaaliya nahta mar maxaa gooni goos ku taagirsan yahay haddoon gooni goos dhulii ka halimaayo qadiyada ka halimaayo waa kuntun wajiri hala soo xiro iskana ilaaliya sirdoonkeen niisana hala dabi geeyo hadii la doono Itoobiya maanta waa salaxantay waa saxba Madagascar iyo meelaha geeyo oo ku soo xiro waa maalintii dhawayso markii qaraxay u dhacay ana waxa ma Soomaaliyeeyba ka dambeeyay kuwa qaraxana ma walaalayaal qabyaaladaystaya shuruun ma buufiya ilaahay horti baan ugu hadlaa kulmiyana taageerin oo cidneyga xigin waxaan taageerin kuwa kale waabtiyaashay maalma ka hadlay waaban iska dayay faraan ka qaad anuu qarnimay deeqday qabiilna kuma hadlo af qabiilna kuma hadlo tuban wajina idin la iman maayo mana dhageystaba tuban waji halkaami nabad iyo nolol wuligeed aan nolato anuu dowladnimada ninkiisa sharaf la u imanaya ee Soomaali wax weydiisanaya waxaan ogeyn in qarnimo wax ka hooseeyna waxba ku noqonayn dowlad Soomaaliyeedna ay dowladnimo tahay laakiin si ciyaal heer wallahi baan qoon lafna waxba qaban ninka qarba ilaa qarba garashoodu gaabtay hadhow waxa kooray markasta runta sheeg war maana garan bakarayaba waxaan tii anigu naasaas baan aqana meelaha aad ku hinaas ma aragnimada iyo fiicnaanta waxa u taqaana inta la soo shaabaxo oo tan dad badan kugu xirmaan tabana aad madaxweynuhu ismoodid oo si allaale saadoontid aad u hadash maya wa inaad xayndaab leed wana arrimaha dawladda iyo dawladdaada iyo sababaheed inaad dhex galin weeyaan ay weyn waajib ku faran waa aad xitaa ka fikirtaa war dawladnimada maanta hadii dawladnimada la dumiyo maxsuulka ka soo baxaya waa maxay talabaan hadalkaagana saameyntu u yeelanaya waa maxay nin isagu baneersano laaluush doonaya ha ku dayane oo laaluush isagu doonayo in lacag la siiyo dabana aragtidiisu lacag tahay laakiin hadaanad adiguna ama lacag amaana xil raadinin ama qabyaalad aanay ku hayn adigoo oon laf ku gabanaya oo marba afar sawir oo oon laf soo qaadanaya dibal dowladnimada taageer ana waxaan kula intaad soo noqotin weliba waan ku maslaxaynayaa maanta magacaaga ma sheegayna culdono dowladnimada taageer dantu waxay kugu jirtaa inaad dowladnimada taageertid dowladnimaduna waa dan caama oo ummada Soomaaliyeed ka dhaxaysa laakiin si aad halkan afar ila taga saacdo halka aad ku soo qortid dowladdu waa sidan dowladdu waxaan kana waxaan ka dhiibi karta marka dambe adigaagan baaba dowladdu waa duminaysaa qaranimada burcadeena aynu ka soo jeedno waxay dan nagu jirtaa macal adigaagan la wareegaalaysanaysaa waa dowladnimo haddii maanta dowladdu helo dalku dego oo koonfurna inoo degto muqdisho inoo degto ma caabaal xaftana lagu haysan maayo halkaas la isugu tagay
nimankaniba waxaan inaga adkaadeen kuwan adigu aad leedahay maalintaad ka soo horboodisay xaggaa hoo muuqanin Itoobiya isbeddel baa ka dhacay, isbeddelka la qabso waxay kaaga adkaadeen. Waxa weeye waa dowladdaanta markay meesha ka baxday ayay kaa adkaadeen, way kugu boqojinayaan. Laakiin haddii maanta dowladda jir lahayd, dee dowladdaada ee nidaamka markaan iyo anigu waan ku digayaa, waa isla soconay ama wadani gal oo xisbigaaga wadani kow oo ummadda Soomaaliyeed nabadgeli. Anagana noo nabadgeli, nabadeena anagu number one tag guulwada number one baa waayo xukuumaddeeda ama u duur xul ama si toosa u soo gal. Haddaad soo gashid anaguna waan iska leena, iminkana waan kula socdaa. Inaad 24 saacadood caqabad aad ka shaqaynaysid iyo inaad dowladnimadeeda dhaliil u samaysid, maalinba meel ka timaadid, maalin qalbidheex xorun qalbidheexna la saaxiibaan qalbidheexna birika maalin dowladdu u imanaya, bal adigoo un naadar labowjilaha noqonin bal meel isdhig maana dhinacaana geema ma ama cabdiraxmaan xarraac iyo xisbigiisa iyo sida raadiyo qolomaata iyo halkiina raacba dowladnimadeeda nooda qarannimaduna way soconaysa waana shaqaynaysaa nabadeenu. Waxaan ugu dambeysanayaa dardaarankayga ugu dambeeya waxa weeyaan xukuumadda waxaan leeyahay nimanka yar ee iyaguna guddoomiyeyaasha gobollada ka hoos shaqeeya ee la yidhaahdo guddoomiyeyaasha arrimaha bulshada, fiiro gaar ha loo yeesho nimankaasu bulshada kuma xidhna. Iyagaana la doonayay inay bulshada ku xirmaan, waayo qaraxa askari qur askartu way dadaaliyeen hambalina leh ciidanka xasilinta amniga ee Muqdisho, wasiirka amnigana waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, madaxweynahana waxaan leeyahay Allaah raxmaanka madaxaaga ha raajiyo waa dadaalaysa, ra-iisul wasaarana waxaan leeyahay waa dadaalaysa guulayso. Laakiin sabtan aniga waa wax saxid markaan leeyahay guddoomiyeyaasha yar ee arrimaha bulshada ee degmooyinka fiiro gaaraha loo yeesho, waayo dayacu meeshuna geymanaya waa meelaha oo dee u saamaxaya inuu qarax ay geystaan kuwa Soomaali jidka. Qolyahan kalena waxaan leeyahay ee Nairobi ku shiray iyo qolyaha reer social media iyo horta ku yara social media waa iska ciyaar yareba ama BBC ka soo shaqeeya ama meelaha maalinba meelaha ka soo hadlaano waxay doonaan ku hadlaan oo kuwa aan buufin doona buufintooda waxay ga weynba danleyna waxaan leh danley waa la dhaafay waqtigii wax duminta duniduna way dhaaftay idinku dunidu waa ka dambaysaanay dunidu maanta waqtigii wax duminta waa la dhaafay taa ku biyo caba dumintii la dumiyay Liibiya ee Mucaamar Qadaafi ee meesha ka saaray nimankan dee dunida dhaahda anaga lamar boqolaa caalamka sideed reer galbeedka waxaan sheegtaa way isku qoomamayaan waxaa bilaynba war maxaan u duminay ninkii la odhan jiray Mucaamar Qadaafi joornada qoriyay waayo wuxuu naga hortaagnaa intaasoo imi garana wuxuu keligii qaban jiray maanta waanu qaban karnaaniba militarysigibaan ayb doonya dhigeen halkaasaan kaamo idinka samaynana waxaaba markaa waxa dumintu khasaara in wax la dumiyaana way howl yar laakiinna waxaa la dhisaa cilmi iyo caqliba u baahanta iyo garasho dheer. Markaa waxaan leeyahay qolyihiinan halkaa isku urursaday qalbidhagaxna waxba ma taraysaan waxaa idinkaaba basaaseeb xitaa markii hore qalbidhagax idinkaa soo qabtay maantana ilmadii xaaskaa daadinaysaan gul iyo gobonimo kuwa markaa waaliyagana intaasaan kaga baxayaa ciyaalka yar ee iyo jawaasista yar ama shaydaan uu si ku dabafayna ama ummadda Soomaaliyeed hagar daamida ka daaya qolyihiin yar midna ogaada waa xaqiiqaysaan dowladan dowladnimada social media lagama dubin karo karaamadiina isku ciyaaraysaan junuuddeedaan raacin junuudda ummadda Soomaaliyeed ee haween kale ee weliba inta wanaagsan waa dadka xunxunay dowladnimada ma fahmaanba qabyaalad iyo cadiifada kuy kuyinta laakiin dadka qalbigoodu nadiifta iyo xaadhan yahay ee wanaagsan waayo dowladnimada danta caamka ay ka shaqaynaysa haku waxbaha ku daalina kuwaasaa taageera kuwaasaa dowladnimada u duceeya anu markaa ciyaalka yar shadaan sii u qaaday iyagu waan aqaanaa howlahooda isku socdaan laakiin inaan kaa yar ayaan hadarta aan yara magacdhibi waxaan leeyahay saaxiib bal nin cunis ugu baydo hawd karintii hilaacida baray iskumiin shidi midun ku hagaag ama oono ama wadani noqo oo xisbigan iminka hadee ay saystaan sheegaanta anu maca sheegaantii wadan labada baan ka baydhay noqo iyo hargeysiga burcaya maamulkeeda ar isku haysta ama nin soomaalinimada jecel oo soomaalida markaa jeceshayna waa waajibna dowladda ka jirta noqo waayo soomaaliya ceeb bay ku dhacday haddaan maanta dowladnimadeenna siiyo qarankeenna aanu soo noqon lahayn oo iftiinka waa iftiin iftiinkaas aanu jir lahayn dalka boo la wareegi lahaa markaan iyo miskiino saaxiib waan ku caqli celinaynaa annaga nagama caqli badnid nagamana cilmi badnid maxadadan iyo waxaad ka sheegaysaan oo maxadiga carabidaba kuwan culimada sheegtay diinta ugu soo gabadan xataa marka qaar isqabsanaaba waayo iyagun baa dhulaa shabaab ku noqonaya maanta meel itixaad bay ku noqonayaan waxaan ku leenaa ummadda Soomaaliyeed k
kada caqabada iyo dulinimada ku haysin soo raac dulinimada nabadgelyada aanay ilaasho Ethiopiana waxa lay kuwan kale ee Soomaaliya iyo kuwan lay waxba aan ku aynaan fariin ku dhambarta umrne waxa lay warnimo yahay ku dayda dhigta abiye waayo waxba la kala dhaqaaqay iyo waxba la kala go'ayay wax macnaa u weeso doesn't make any sense wax macnaa ma soo kordhinayso waxaan wax ku noqonaynaa midnimada wadajirka iyo iskaashiga in horumarku gaadhina aad iyo aad baan idin salaamayaa FIFA nabadgelyo barnaamijkana walaal yar noo FIFA fiya shar gareya weyn ugu leysinayna madaxweynaha caawa ku sugan yahay oo ka qayb galaya xafladda calaama saarka amirka muuminiinta ama hoggaamiyaha muuminiinta ortukan sidoo kale waxaan leeyahay bahda wadanin Soomaaliyeed rag iyo dumarba iyo midnimo qaranba noolaada guliyo gubnimo assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh